abaar adag baa joogta oo ilaahay haynaga bixiye ee ummadda maanta dadaal badan oo dadaalbato aan arkay ma hadda dadayda waan ku dhawahay 80-ka tuladan waxaa lagu magacaabaa Suudaan inta aad halkan ku sugan tahay dadka u badan ee arkaysa waa odayaal amaba dad waayeel ah tuladan waxa ay ka tirsan tahay degmada Shabeelle waxaana taasi sababtay in ay dhalinyartii ama jiilka soo koraya badankoodu ay geela iyo xoolihii kale u raadiyeen goob halkan u dhaanta maadaama ay tuladan ka jirto abaar daran oo saameysay waxayna u sababeeyeen kadib markii uu dhulkoodu ku yimid xaaluf ba'an way keentay inay bilowga abaartan ku soo dooleen dad aad u tiro badan oo reer guura xoolo dhaqata ah iyagoo ka soo kala guushay gobollada deegaanka Soomaalida ee abaartu ku habsatay waa kuwan qaarkood waayeelka halkan lagaga hayaamay si xoolahooda loogu raadiyo nolol tan dhaanta abaar adag baa joogta oo ilaahay haynaga bixiye ee ummadda maanta dadaal badan oo dadaalbato aan arkay ma hadda dadayda waan ku dhawahay 80-ka ummadda tan oo kale aanu saddex biyihii iyo baadkii iyo xoolihii oo isku mid maana arag waa kow lambar kow wey niniga weyna dhulkan ma joogo sidaa iyo ilaahay baryadiisa iyo dadaal dowladduna ay ku darto dadweynahuna iimaankiisa ilaahay uu hagaajiyo sidaasaan aabba ku ducaynaynaa ayaa sidaa dowladda ha loola geey xoolana in rafaadsan baan haystaa oo xoolanimo way iskaga roon tahay abaartii baa dee saa ka dhigtay qurdodum haddayna abaartani joogin xooluhuba intaasiba wayn ugu filan leh sidaa weeye makhluuqa quwa meel gobol qoraxay dhagax buur sagag dhagax madow haddii aad leedahdo dul taniyo haddii aad leedahdo goday inta meel aan laga imanin way ka xaarisan wixii ahaa baa isugu yimid niska horoo dhan dhaankaa laga dhaankaa maqalna wax mari kara jirin niska dambena inta arigaa ku yar xixig loona iyadu geedkaba way ka baxday oo waxoogaa yihi lalahaa way tageen geelaa niska dambe oo tan iyo fiidkiya intaa haysan waxaad arki kuwa sakaraad ah oon kol dhadhamin haynin oo saa u dhex taagan baad arki aabo waa meesha ugu fiican Siddan baa la yidhaha meesha waa meesha dad wadka ugu fiican ruux intii la keenay dhaasa dhaweyd ruux naf leh oo ka qaatay reeraha ma jirin degaan doolkii unbaa looga hadhay wixii la hayay hore ee berberi saari waa lisay sidaa iyo aabba duco weeye gobol aan laga imanana annaga iyo dadkii bulshada ahaa ee soo degay waddanka waanu isla abaarownay abaarta weyna wada saamaysay waxaa la wixii maartay waddanka ku yaalay daaq iyo maxaysnan ahaaba kulli waanu isla abaarownay abaar ba'an oo ba'an oo ba'an baan haysa dad iyo dunyaba aad iyo aad baan ugu baahanay dowladda deegaanka Soomaalida inayna tabaalayso wax noo qabato oo si fiican wax noogu qabato baahi ballaaran maadaama waddanka ka jirto iyo abaaro ballaaran ka dhaceen shaqo abuurra inayna siiyaan dowladuhu oo iskaasi sujooyin baan uga baahannahay waxaan uga baahanay dawada caafimaadka marta xataa kaniin in lanoo soo kordhiyo dowladdu si adag nooga soo warhayso maadaama meesha dadkan iska abaaraysan ay xanuunadu ku badan yihiin meesha dad iyo xoolaba amnbakaar magaranaysa markaa dowladda waxaan uga baahanahay inay aad iyo aad marta inoogu soo dhaqsadaan si wanaagsan wax noogu soo qabato dee baahida deegaan ka jirta dee iyaga indhahooda ku arkayaanba dad iyo dunyaba baahi ballaaran baa nahaysa saddex sano waxaan maynaa wax sharci inuu ka bixin saddex sano kama bixin deegaanka ilaa iyo marta ilaa mulo wixii kasoo korogan ilaa kasoo kaysa marta ilaa horehood hoos korogan saddexdaas sano marta wax raashin oo ka baxay ma jiro maadaama sidaa darteed abaar ballaaran baa nahaysa dadkii bulshada ahna markaa dee wixii yaraa ee daaq hay waddanka ka baxay nacaf ahaana dee way kulli waan abaartu inoo saameysan hadda xoolihii waddanka joogay dee wax ban loo rarayo wax meel kale u jabay way badan yihiin way jiraan markaa dowlad deegaanka waxaan ku codsanayaa deegaanka maata waxaan ku codsanayaa dowlad deegaanka inay abaaraha wax nooga maata ilaahay ba wax taray maata ay wax nooga qabtaan bulshada si fiican ugu soo dedejiyaan abaartan ayaa ah mid si weyn u saameysay dadka reer guuraaga iyo weliba xoolo dhaqata beeralayda waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga ZBA tuulada Suudaan ee degmada Shabeelle.